tahay iyo arrimaha bulshada ee dalka si xoog loo saaraya mahab unitary ba oo midaysan mahab federaal ah ba mise waa mid confederaal ah mabaadi'da asaasiga ah xuquuqaha iyo xorriyaduhu maxay yihiin habka doorashadu muxuu yahay nidaamka xisbiyada badani maxay ku salaysan yihiin intee bay ka kooban yihiin waxyaabahaas oo dhami oo waxa dastuurka aasaaska u ah asalka u ah ee uu gundhiga dawladnimo uu u sameeyo haddaba aasaaska dastuurkeenna hadda aynu haysano ee kumeel gaadhku muxuu yahay halkeeguusa ka yimid taariikh dheer baynu leenahay waxa ugu horeysa dastuurka markii la sameynayay la iskuna raacay kumeel gaadhkaynu maanta haysano waxaynu ka soo doognay xaalad dagaal oo sokeeye oo civil war dalka ka qarxay dawladdii inaga burburtay gacmaha aynu isula tagnay la isku dayay inaynu isu awood sheegano waqti hogaamiye kooxeedo iyo kooxo hubaysan oo kala duwan ay talada gacanta ku hayaan baa iyaduna jirtay oo xanuunkeeda budheedu lahayd waxa ku xigtay xoogag hubaysan oo shaad diimeed huwan oo iyaguna isu arkayay dariiqa ugu saxsan inay hayaan hagayaan waa halka ay tahay in laga fikiro sideeba diinta aan la inooga khaltin political islamna loo accommodate gareyn karaa ama loo siin karaa dhinac dadka fikirka islaamka qaba ay aragtidooda ku xusaan si nabad ahna haddii ummadda Soomaaliyeed u garto awoodda ay u gaaraan qabiil baynu isu dilnay manaynaan kala adkaanin laandheere iyo laangaab mid loo xoog sheegto iyo mid la is yiraahdo waad ka awood badan tahay waxa kaloo dastuurka aynu maanta haysano ka muuqda is-aamin darradii kala shakigii iyo kala dedsanaantii inkastoo la isku qasban yahay oo dalnahay oo umadnahay oo isku dabrannahay haddana is-aamin darro kala shaki iyo cabsi dhexdeenna taallaa dastuurka way ka muuqataa culimmada dastuurku arrimaha noocaasa waxay ugu yeedhaan constitutional trauma ayna haysa waa isu nimid dagaal baynu ka soo doognay is-aamin darraa jirta cabsi baa jirta taroomada bulshadeenna haysa ee psychologicalka ahi dastuurkeennay ka muuqataa waa aragteen meelo badan oo muranki jiro oo awoodda sidee loo qaybsanayaa jirto dawladda dhexe maxay leedahay dawlad goboleedyadu maxay leeyihiin maxkamaddu maxay awood u leedahay fulintu maxay leedahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu sidee bay awood u kala leeyihiin iyaga qudhooda marar badan sidee fulintii loo hagaya waa waxyaabaha ay tahay inaynu ka heshiino oo isaga nimaadno oo nidhaahno war dalka innagaa le aynu heshiino oo marba qofuunbaa calfan aynu waddankeenu dunida kale siday tahay iyo siday ahaan jirtayba ugu soconno idinkaa dalkaba leh dawlad maa u noqotaan ilaa indoqoni calaf ma leh dubaax maxaa ka baylahay waa sayid maxamed cabdulla xasan iyo xigmaddiisii taasi waa dastuurka oo shaqana laga soo qabtay shaqana hadda ku socoto shaqana laga sii qaban doono ilaahay idinkiisa marka teeramka dambe ee dawladnimada aynu u gudubno habka labaad ee aynu qaadanay oo hadda aynu ku dhaqannaa waxa weeye nidaamka federaalka ah federaalku ma inoo wanaagsan yahay Soomaali federaal ma anfaca taas dood hadda furan oo u baahan in laga hadlo ma aha waynu ku jirnaa chick and egg philosophy digaaga ukunta iyo digaagada keebaa horeeyay already federaalkii waa ku jirnaa ee federaal nooc ah baynu u baahannahay sidee baynu federaalka u sii kala hufnaa dawladda dhexe maxay awood u leedahay dawlad goboleedyadu maxay awood u leeyihiin maxay wadaagaan oo concurrent powers noqonaya maxay tahay in awoodaha haraadiga ah ee loo yaqaan residual power sida ay u kala qaybsanayaan ama u qaadanayaan maxay tahay taa waa waxa u baahan inaan sii kala qeexno oo iyadana haddii dawladnimadeennu sii adkaato dastuurkeenu adkaado habka federaalka aynu ku heshiinaynaa na uu noqonayo mid inoo kala qaybiya awoodaha jira ee dunida kale federaalka ku dhaqantaa sida ay ugu dhaqanto si loo mid ah inaguna u qaadano 1960kii xorriyaddii ka hor digirle mirifle waxay yidhaahdeen federaal fadaanow guddoomiye miyaa khaldi asaan ugu dhawaaqay soomaalida kale ee ilmo maxaa tiri ama af maxaa tiri oo shanta Soomaaliyeed ka koobnayd iyagu umay qurquursanayn federaalku inuu wax anfaco waaga dawlad dhexe oo awood badan oo shanta Soomaaliyeed ka kooban oo wajeer u heesaysa oo wardheer u heesaysa ayaa maankooga ku qufulnaa manay u arkaan federaalku Soomaalidii waaga inuu anfacayo marka waxaan leeyahay nooca federaalka aynu qaadanaynaa waxa uu baahan yahay inaynu ablayno oo aynu aad u qeexno oo laga shaqeeyo si dawladnimadeenu iyadana ay u saldhigto
markii golaha wasiirada 2017 kadib saaxiibo badan aanu isugu nimid saaxiibkay juxa marka golaha wasiirada la keeno sharci waxa uu oran jiray indha federaal ha lagu eego sharcigan loo eego keenay waa indha federaal waa in lagu eegaa mar dambe waxaan maqlaayay dood ku saabsan confederal system aynu qaadano waxaan u maleeyay in ay tahay kala kici gurdumi axmed madoobiye rag baa aad u fahmaya iyo xuseen cabdi xalanay kala gaca gurdumi halka uu ku fadhiyay waxa uu yahay uma baahnin kala kici gurdumi umana baahnin federaal ilaa hadda in kala haya waxaynu u baahanahay dawladnimo dheeli tiran oo isku dhafan oo awooduhuna kala qaybsan yihiin oo aan la isugu xoog sheeganin oo xuquuq iyo waajibaadna kala xadeynaya haddaba federaalka qaabkee ayaa loo gelaya ilaa hadda aragtiyahaasi waa kala duwan yihiin haddii aad waraysato aqoon-yahanka midnimada aaminsan ee reer waqooyiga waxay ku odhanayaan federaalku waa inuu ahaadaa reer waqooyi iyo reer koonfureed haddii aad waraysato may waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo war federaalku waa inuu ahaada may iyo maxaa tiri nimankiinan reer maxaa tiri ee shanta soomaaliyeed ee kale ka koobani annagoo may ah iyo idinku federaal aynu qaadanno waxaa laga yaabaa maya ee federaal baan hadda ku jirnaaye 5 dowlad goboleed iyo meeqaamka magaalada xamar sida aynu caasimadda u qeexayno iyo sida Somaliland aynu ku soo jiidi karno federaal ka hadlaya isagana aynu qaadanno arrimahaasi waa kuwa federaalka u baahan in la buuxiyo oo laga sheekeeyo oo laga shaqeeyo waxaan u baahanahay hadda waxaan doonaynaa haddaba su'aasha in aynu ka jawaabno waxaynu ku gaari karnaa salaad walba xilligeeda la tukadaaye kama hadli karno su'aasha aynu weydiiyeen wiilasha iyo gabdhaha hay'adda cilmi baarista heritage inkastoo halkan xalimeeyay iyo waa joogaan baan filayaa gabdha heritage marka ay yimaadaan amaanu kulano kuma arko halka qoondadii haweenku waa ku maqan tahay cabdirashiid iyo rag kale iyo caynta iyo waan arkaa cabdikariin iyo cabdilaahi marka horta heritage qoondada haweenka meel saara waa mahadsantihiin su'aasha aadaynu isnidhaahna ka jawaaba maanta taariikh baynu samaynaynaa taariikhda aynu samaynaynaa waxa weeye qaabkee ayaynu u gaari karnaa 2024 si aynu uga baxno duruufaha maanta aynu taaganahay arrinta doorashooyinka waa u iman doonaaye nin filosof oo la yiraahdo Karl Marx ayaa waxa uu ka sheekeeyaa taariikhda iyo waxa taariikhdu ay tahay waa wada taqaanaan waxaan doonaynaa inaynu taariikhdeennii samayno laakiin ma u samayn karnaa sida aynu inagu u rabno men make their own history but they do not make it as they please they do not make it under self-selected circumstances but under the circumstances existing already given and transmitted from the past taariikhda ay umadi samaysanaysaa waxa uu ka timaadaa xaaladaha iyo duruufta ku xeeran maanta xaaladaha inagu xeeran duruufaha inagu xeeran waxa weeye kuwa istiidooyinka damaca leh aynu leenahay dowlad dhexe oo awood badan taariikh bayna soo marisay ee dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedyo federaal ah aynu samaysano awood kala cadahay arrimaha amniga iyo nabadiidka sidee baynu u waajahnaa waxay u baahan tahay taariikhda aynu samaynayno inaynu iyadana uga jeedo waa duruufaha inagu xeeran ee ina qasbaya inaynu iyagana ku xisaabsano isu keenidda dalka iyo midnimadiisa iyo xaaladda gaarka ee Somaliland saynu uga jawaabaynaa doorashooyinka iyo nooca ay ahaanayaan hal qof hal cod nidaamka xisbiyada badan sidee baynu u waajahnaa iyaduna waa mid kale oo ay tahay inaynu ka jawaabno duruufta inagu xeeran ee ina qasbaysa haddaba waxaan doonayaa inaan u imaado doorashooyinka iminka xilligoodu taagan yahay in yarna dib u noqdo kow markii doorashooyinka aynu isnigu gudagala waa ogeydeen nidaamka xisbiyada badan ee PR-ka loo yaqaano proportional representative system ayaynu golaha wasiiradu soo meelmariyey ku salaysan hal deegaan doorasho oo keliya nidaamka liistada xidhan hal qof iyo hal cod doorasho ah in lagu galo baarlamaanku markii gudoomiye mursal ay u timid iyo golaha shacabka waxa ay u saareen guddida afartiiba waxa kale oo ku jirtay qodobka 89 dastuurka aynu wax ka bedelno oo shacweynaha Soomaaliyeed madaxweynaha ha doorto oo madaxweynaha toos loo doorto intiiba marka la isku daray baarlamaanku wuxuu yiri halka horta awoodiina waa ku lumaysaaba awoodda kaliya leedahay waa inaad madaxweynaha doorataa weeye tii kale sharci dejinta marka laga yimaado sharcigii dib aan u eegno intii uu ku dhisnaa oo dhan waa la bedelay
waxaana la soo saaray sharcigii doorasho ee u dambeeyay labada goleba maray ee habka liistada furan ama first past the post ku salaysan 275 iyo 54 xildhibaan oo aqalka sare ah oo qof walba sidiisa loo doorto degmo doorashooyin kala duwan ah hal qof iyo hal cod guddi doorashana ay shaqadii qabto dood badan baa ka dhalatay intaa kadib waxaynu isugu nimid Samareeb 1 2 3 madaxda qaranku isugu timid waxa la isla qaaday hal in doorasho dadban laakiin intii hore ka heer sareysa xagga tirada dadka codeynaya 301 cod bixiye 1000 ilaa 1500 oo qof oo cod bixiye la isugu geeyo kuraasta kursigiiba si ka qayb qaadashada u ballaarnaato taas dood badan baa iyadana ka timid oo may dhicin dawladda Muqdisho inuu isugu nimid heshiiskii Muqdisho oo 17kii Sebtembar iyo habraacyadiisii afarta ahaa heshiiskana baarlamaanku meel mariyay habraacyadana madaxda dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka ay kala saxeexdeen ayaa ah dokumentiyada maanta aynu haysano ee ay tahay doorasho inaynu ku galno xilligeediina ay taagan tahay heshiiskaas fulintiisu waa waajib in wada saaran oo inoo yaala sidee baynu heshiisku u fulinaa u meel marinaa qodobada uu ka kooban yahayna ay u noqdaan kuwa meel mar ah dad islaamo baynu nahay almuslimuuna calaa shuruudihim awfu bilcuquud awfu bilcahd diinta idinka iga badiya oo culimo waaweyn na isugu jirtaan in heshiiskii markaa uu meel maro walaalayaal waa wax inoo yaal sidee baynu u fulinaa sidee buu u meel maraa iyaduna waa su'aal inoo wada taala sidee lagu gaari karaa 2024 iyo 425 anu waxaan isleeyahay dhammaan shuruucda caalamiga ah gudooda marka la gelayana aasaas u ah kow daacadnimo inay jirto oo aynu isu wada daacadnahay niyad sami iyo niyad wanaag inuu jiro is-aamin inuu jiro oo aynu is-aaminayno oo ayna ahayn fadhigaan kaga kacaya ama shirka goorta ha lagaga kaco sidii qamaan bulxan lahaa baadida ninbaa kula deydayda la ka badane aan doonahayn inaad hesho daayin abadkaaye dadkuna moodi duul wada dashoon wax u dahsoonay marka ayaynaan ama annagu ama xubnaha kale ee fulinta ah noqon mid keenbana mid baadidiina waa wada deydaynaa Soomaaliyay haddana lugu inoo laaban tahay ay tahay taas haddii la isla helo waxaan aaminsanahay 2021 si fiican oo nabada Ilaahay idinkiisa inaan uga bixi karno 2024 aynu ku gaari karno nabad iyo baraare iyo dastuurkeennii oo dhammaystiran federaalkii oo dhammaystiran dawladnimadeennii oo dhammaystiran amnigeennii oo ahana qaaday garnaqsigu mar walba meel walba waa taagnaa weligiiba waxaan doonayaa gabay la yidhaa garnaqsi oo Cismaan Yuusuf Keenadiid lahaa ereyay inaan ka soo qaato ama beedo sanadku waa 1953 waa markii Ingiriisku uu caarka kor u taagay uu kibray ee meel walba dunida uu haystay ee calanka Ingiriisku meel aanu ka taagnayniba aysan jirin waa baday hagadabku aanu dheer yahay waxa ka mid ahayd godobta Ingiriis iyo Najibiya u garnaqi doona sababta garnaqsiga markii ugu horeysa loogu culimada gadaalkan waxa galay khilaaf weyn khaliifiyada guutada watay calanka giirgiiran iyo gabanno soo baxay gadaal dhawaan yaa u garnaqi doona wadaadadu weligood culimadii hore iyo kuwo gadaalka foola oo hadba dunida duulba u kaca oo diin la soo shira qamaan bulxan baa gabaygaana lahaayo mar soo baxa waa iska jireen oo waa asmada imakayna haysata iyo dhibaatadan aynu nabadiidka kula halgamayno amnigeennii doonayna inaynu ku sugno leh maya culimadii hore aqoon ma lehe aniga ka aqoon badan diinta sida loo turjumo iyo sida loogu dhaqmayana aqaana nimanka u guntaday xornimo ee goor walba u taagan iyo kaan la garanahaynin macnaha yaa u garnaqi doona kanyaanka halkay nala marayaan iyo siday nagu hayaan iyo waa ogtihiino inaanu isla garanno iyadiina waa loo baahanyay waa garnaqsigii Cismaan Yuusuf Keenadiid duqeyda xafiisyada gashee talada goynaysa iyo geesiyaal dibadda jira oo ku gaaf wareegaya yaa u garnaqi doona ninka guriga cad degan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo niman odayaal oo war xilliga waa ka dhamaaday meesha ka soo bax yaa u garnaqi doona miyaanay markaa ahayn guriga cad si looga baxo inaan ka heshiino guriga cadda sidii looga baxayo guriga cad si loogu jiro inaan ka heshiino sidii loogu sii jiraayo in albaabka laga galo asaan daaqada laga gelin soo maaha heshiisyadii aynu galnay aynu maaragtay
toostoosintoodii iyo dhammaystirkoodii iyo fulintoodii waa wax inoo wadayaalku dhaqankoodiiba waa garnaqsiga inta dambe ee laandheeraha iyo ka hadasho nin saalax la yaabaa laandheere bannaan degay ka hadlee gabayga cismaan yuusuf keenadi dib baan inoogu dhigay waa mahadsantihiin waxaan doonayaa ugu dambayntii inaan u hambaliyeeyo golaha shacabka soomaaliyeed oo dorraato ansixiyey miisaaniyaddii 2021 ee ay ku jirtay doorashadu taasina waxay ay tusaysaa dowladda federaalka siday uga go'an tahay doorashadu inay dhacdo xilligeediina ku dhacdo gebagabadii waxaan doonayaa inaan kusoo gunaado dhowr qodob oo madaxweyne xasan sheekhba ka hadlay dastuurka nidaamka xisbiyada badan is-aaminaadda niyad dhiska iyo in la abuuro muwaadin Soomaaliyeed citizen of Somalia muwaadinka Soomaaliyeed in la abuuro ayaa iyaduna ah oo wadaniyad iyo muwaadinnimo qofku uu yiraahdo ku meel maraya inkastoo sharcigii jinsiyadda dood weyn nagu dhex martay oo aan wali ku heshiinin laakiin waa wax inoo yaala waa mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mar labaad waa u hambaliyeynayaa heritage waana u hambaliyeynayaa madaxweyne سعيد عبد الله الدني يدولد بنتلان يا شعب كذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدو ما تسيا رئيس وزراء حقيقة حكومة فدرال كصوماليا وحال قاري سلادي مغرب كا ضد بدن أو حاجرة إني تكذان أي تاي ومقالة دجن مركا إنتي صوجة مع ستي وحنقعد سنة إني جوجان intii soo tukanaysana ay soo tukadaan 15 daqiiqo masaajid baa ku yaala dhinacan kadibna waxaan gali doonaa khudbadihii ku xigay waa mahadsantiin السلام عليكم dadkii aan tukanaynin ama jamacsanaya waxaa yaala banaanka dhinaca midig refreshments marka ku soo dhawaada albaabkan marka laga baxo dhinaca midig